قوله أقوى وين هي تاريخ لبني آدم كالجارمي دوتوا هلست تنبغت كورنطادا مانتا كورنطادو وحاي كاميتا سيدا انترنت كوكا لوحيابها لأنتودو آنن لنولان كرين وحولي بمانتا وحاي هوس إمادان كورنطادا دوني ده هدي لدوني إن ديب لباب بقل أو سنة لو عليه وحاكو فلن أوكليا إن تنبغت كورنطادا لولك لغا زوليو كورنطادو ما داما وحاد مهم سن اي نولشان بدلا اي تهيداد بدان وحاي جعيليهن إن وح بدان اي كو عقادان سيدا لغو صوصارن تنبغتاني إيراجي فيكم كاني لها واجي هرنددك وحاي قنياشي بنانك اي كو افتيمسان جنان قرنيو أما ديب لشيداي حاليا ده هبين كي دادك أودان ديبك هرنجيس اي كو ده كل مدنان إيغ أو شاكي سنه أما عيانايا balse William oo dhalinyaro ah Edison la oran jiray ayaa go'aan ku gaaray in tani beddelkeeda wax kale uu keeno dadaal dheer ah kadib wuxuu Edison ku guuleystay soo saarista nal balse Edison hadafkiisu waxa uu ahaa in guni walba ilayska nalkani uu galiyo balse ma uusan aqoonin sida guni walba ilayskani uu gaarsiin karo tiknoolajiyada waagaasi jirtay dadteedu korontada lama xiriirin karin waxaa dadku ku adkeed in korontada ay ka soo xiriiraan meel ayna soo gaarsiiyaan xaafad ama gumi kale si kastoo loo helana wax iftiimin kara haddana lama fahamsanayn sida korontada loo qaadi karo ilaa uu ka yimid Nikola Tesla ka hor intaanan u gudbin qisada Nikola Tesla waxaa muhiim ah inaan fahamno sida korontada ay u shaqeyso waxaan fahmi karnaa kadib qisada Nikola Tesla iyo wixii uu bedelay korontadu waxay ka sameysmataa dhaqdhaqaaqa energy-ga particle-ka elektroonada hadii batteriga labada dhinac fiilo looga xiro waxa qasab ah in nalku uu daarmo sababtoo ah elektroonadu waxay ka soo qulqulayaan batteriga elektroonadu fiilada dhexdeedu aad ay ugu kululaadaan kulaylkanina waxa uu sababaya in nalku uu daarmo waxa tanina loo yaqaan qulqulka tooska ah Edison waxa uu juhdi iyo waqti dheer ah u geliyay qulqulkan tooska ah in dadko dhan ilaa gumi walba u qaabiyo balse dhibka jira ayaa waxa ay tahay sidee gumi walba lagu gaarsiin kara qulqulkan tooska ah wadada ugu macquusanna waa in voltage-koodu la ziyaadiyo voltage-ku waa cadaadinta korontada si ay u gaarto masaafo aad u fog waxaana tusaale u ah tubada biyaha marka ay furan tahay waxa ay gaari karaan biyuhu ilaa masaafo cayiman balse haddii qof halka biyaha ay ka qulqulayaan fanihiisu uu ku qabtay biyuhu waxa ay dareemayaan cadaadis kadibna meel fog ayay xoogga cadaadiska kadib biyuhu gaari karaan voltage-kuna waa sidani oo kale in korontada cadaadiskeeda kadib sida tubada oo kale meel fog la gaarsiiyo balse qulqulka tooska ee Edison voltage looma adeegsan karo lamana gaarsiin karo korontada meel fog waxaa sidoo kale jira qulqul kale oo alternative ah qulqulkan korontadu waxay u socotaa laba dhinac meel banka ay korontadu ka soo baxdo waxa ay sidoo kale u socotaa hore iyo gadaal qulqulkan waa qulqulka Nikola Tesla si aad ah juhdi u geliyay waayo habkani in korontada hore iyo gadaal bay u qulqusho waxaa lagu suurta gelin karaa in cadaadis marka la dareemsiiyay kadib meelo fogfog korontada la gaarsiiyo habkani waa midka maanta aaladaha aan isticmaalno dhan ay u shaqeeyaan laga soo bilaabo faranjeerka qasaalada moobilada iyo wax walba technology ku saabsan habkani Nikola Tesla ayay ku shaqeeyaan fiilooyinka dhaadheer ee wadooyinka ku xiranna waxay u taagan yihiin maanta inay qiyaasaan ama ay cabbiraan voltage-ka korontada halka ay gaarsiinayaan Nikola Tesla wuxuu ahaa arday jaamacad dhigta markuu uu bilaabay howlaha korontada iyo gudbinteeda inuu maskax ku daaliyo waxay sabab u noqotay in macallimiinta jaamacadda ay iska hor imaadaan Nikola Tesla wuxuu iska dhaafay jaamacadda inuu sii wato wuxuuna go'aan ku gaaray keligiisa inuu ku dadaalo sida korontada meel walba loogu qaybin karo Nikola Tesla wuxuu shaqo ka doontay shirkadda korontada ee Thomas Edison uu lahaa Maraykanka xilligaasi shirkaddani waxay ku shaqeynaysay habka qulqulka balse gumi walba suuragal ma ahayn in koronto la gaarsiiyo waxaa jira cillado aad u waaweyn balse Nikola Tesla wuxuu Edison kula dardaarmay inuu isticmaalo habkan qulqulka alternative-ka ee korontada hore iyo gadaal bay u socoto si macaamiisha korontada gumiyashooda loo gaarsiiyo balse waagaasi habkan Nikola Tesla waxaa loo amkay mid halis oo qatar aad u weyna Nikola Edison ugu dambeyn waxa ay noqdeen dad isfahmi waay Nikola wuxuu isaga tagay shirkaddii Edison waxa uuna keligiisa ka shaqeynayay habkan alternative-ka muddo kadib Nikola Tesla waxaa ku adkaatay nolosha maadaama uusan shaqeyn waxa uu u baahnaaday lacag uu ku noolaado waxa uuna ku qasbanaaday in dhismooyin iyo shaqooyinka xoog ah uu ka shaqeeyo
Nikola Tesla isaga oo gali na shaqeynaya gali na horihi sadadaalka korantada ku jira ayaa waxa uu soo saaray matoorkiisa ugu horeeyay. Nikola guushani kadib waxa uu ka hortagay wax walba ee saameyn ama cillad dadka ku keeni kara ee korantada la xiriira. Nin xilligaasi taajir ahaa ayaa fikirkani aad ula dhacay, kadibna waxa uu go'aan ku gaaray in Nikola Tesla uu maalgeliyo. Nikola Tesla iyo ganacsaduhu waxa ay furteen shirkad koranto ah, waxayna awood u yeesheen in guul walba iyo masaafo walba oo aad u fog koranto la gaarsiiyo. Shirkadda Nikola Teslana waxa ay noqotay mid caan ah oo dadka oo dhan tambar ay ka soo xiriirsadaan, balse Edison oo saaxiibkiisa ahaa arrintani aad ayuu dhibtay, waxa uuna go'aan ku gaaray in jaraa'idyada iyo wangeysyada iclaan uu ku baahiyo, taas uu dadka kagaga digayo in halis aad weyn ay tahay isticmaalka korontada Nikola Tesla. Nikola Tesla wuxuu isagana ka taxadaray waxyaabaha saameynta leh ee dadka noloshooda qalqal gelin kara, waxa uuna isticmaalay matoor xadida awoodda korontada inta aysan guri gelin. Ilaa maanta tanina waa midda inagu aynu isticmaalno. Guriyaasha inta aysan korontadu soo gelin ka hor waxaa qasab ah in bannaanka ama dhagxaanta ku jira nalalka in ay khafiifiyaan heerka tamarta korontada ee guriga la siinayo. Cagsigeeda, haddii tani aysan jirin lahayn, wax walba si degdeg ah ay ku guban lahaayeen. Jaajarada iyo kombiyuutaradu ma ay helaan korontada tooska ambarka lagu xiriiriyo, sababtoo ah korontadu waxaa lagu soo qiyaasaa madaxa jaajinka. Sidaasi ayaana tamar energy oo ku filan loo helaa. Tanina waa dhaxalka nolosheena bedelay ee Nikola Tesla. Intaa kadib, dhaxalkani Nikola Tesla waxaa loo adeegsaday meel walba si koronto loo gaarsiiyo, ilaa baabuurta korontada ku shaqeeya loo soo saaro. Xitaa shirkadda Elon Musk ee baabuurta korontada ku shaqeysa waxaa loogu magacdaray Tesla. Tanina waxa ay sababteedu la xiriirtay guushii Nikola Tesla oo uu ku suurtageliyay in korontada meel in laga soo qaado meel kale loo gudbin karo ama meel lagu kaydin karo.